taliska ciidanka nabad sugidda dhuso mareeb ayaa deeq raashin ah maanta gaarsiiyay qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool xaafadaha magaalada dhuso mareeb si ay afur uga dhigtaan bisha ramadaan. taliyaha ciidanka nabad sugidda dhuso mareeb najiib xirso dhoore waa ay la socdaan saraakiil uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka cabdisalaan ciise ayaa deeqda raashinka ah ku guddoonsiiyey goob fagaara ah oo la isugu keenay tobaneeyo qoys oo isugu jira naafo agoon iyo qoysas danyar ah. deeqdan ciidanka nabad sugidda ayaa waxay ka koobneyd bur, bariis, sokor, saliid iyo timir, iyadoo qayb ka ah hawsha ballaaran ee ciidamada qaranku ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay gacanna kaga difaacayaan dhagarta cadowga, gacanna ay ku gudanayaan kaalmaynta kuwa liita ee tabarta yar. Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka maamulka dhuuso mareeb, ayaa taliska nabad sugidda dhuuso mareeb uga mahad celiyey kaalmadan oo uu sheegay inay ka mid tahay wanaagga looga bartay ciidanka qaranka. Taliya Najiib iyo saraakiisha kale ee hay-adda nabad sugidda ee dhuuso mareeb iyo guud ahaan galmudug waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan raashinka ah ee sadaqada ah ee ay maanta ku afurinayaan runtii qoysas danyar ah oo ku nool xaafadaha kala gedisan ee dhuuso mareeb. waxaan leenahay deeqda aada maaragtay jeebkiina ka soo bixiseen ee aada ka keenteen jeebabkiina aada ka soo bixiseen adinkoo runtii u baahan ee aada maaragtay dadkan maanta ku afurinaysaan, waxaan idin leenahay ilaahay bedel khayr qabaa ha idinkugu bedelo. guud ahaan ciidanka amniga ee deegaanka jooga, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugiddana, ilaahay ha ku xifdiyo howlgallada amniga lagu sugaayo ee ay ku jiraan, maaragtay ilaahay ha ku guuleeyo cadowgana kuwii kaga adkaada sadaqadan maanta ay la baxeen iyo tii ay horay ula bixi jireenba, ee maaragtay allaha ka yeelo. reer dhuuso mareeb, anigu afkooda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay guuleysta xilli walbaahi garabkiina ayaan taagannahay. sadaqada mar walbaahi in lala baxo waa runtii waa wax fiican, waa wax khayr badan laga helo. waxaana rajaynayaa sadaqadan aad maanta bixiseen in ilaahay idinku xifdiyo si gaar ah taliya Najiib iyo saraakiisha kale ee garabkayga taagan. qaar ka mid a dadka deeqdan afurinta ah helay ayaa ka mahad celiyey iyagoo alle uga baryay ciidanka caawiyey inay helaan ajir ballaaran. sadaqatan jaariya ow cilmin yuntafacu meeshii laga yiri weye nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yiri weye. marka waxa waaye dadkii muslimiinta ahay ee sadaqadan maaragtay isugu kaana keenay, deeqdan sadaqada isugu kaana keenay, waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. waxaan leenahay meeshii ay ka soo qaadeen bedel ka khayr badan allaha siiyo, bedelka khayr badan allah ogeliyaan leenahay. wax alla wixii ilaahay agtiisa ay ka doonayaan oo khayra oo hanuun iyo hidaayo u weyna allah siiyo, sidaas ayaan leenahay. qaatay raashin magaalada dhuuso mareeb oo owlbaxayay 4 taliyaha nabad sugidda. waan uga mahad celinayaa ilaahay khayr ha siiyo, wanaag badan allah ha siiyo, sida uu noo afuriyey ama raashinka ii siiyey Najiib xirsi dhoore. ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, colkii cadowgana ha ka qabto, wajasaaka allah khayr khayran jasaa. waa maalin kheyraysan oo bil soon eh, ninkiina siiyo waxaan ugu duceynaynaa kheyrka badan ilaah ilaahay siiyo oo wax ka badan ilaahay siiyo, cadowgana ilaahay aa ka qabto oo sidii niidiis jeceshahan ilaahay as u yeela. ciidanka nabad sugidda dhuuso mareeb ayaa si joogta ah xilliyada bisha ramadaan iyo waqtiyada ay jiraan duruufaha kale ee saameeya bulshada muujiya gacan bini-aadanimo oo gaarsiisan hadba intii tabartoodu ay la-eg tahay, iyagoo geesta kalena dhaxanta iyo dharaartaba u taagan qoraxda sugidda ammaanka. cabdullaahi warsamo roobla warbaahinta qaranka dhuuso mareeb.